gudoomiyaha gobolka awdal ayaa ka warbixiyay dil loo geystay sarkaal ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland islamarkaana lagu dhaawacay askari kale. warbixin amuurtaas ku aadan waxaa noo soo diray wariye Axmed Diiriye Ciiltire. sarkaal xidigla ah oo ka tirsan ciidamada militariga ee xarunta hubdhigista ee magaalada Buurama ayaa saaka toogasho ku dilay. Wali lama garanayo sababta uu ilaa imika u dilay, balse gudoomiyaha gobolka awdal Maxamuud Cali Saleeban Ramaax ayaa maanta warbaahinta kula hadlay cusbitaalka Al-Xayaad ee magaalada Buurama ayaa waxa uu ka warbixiyay dilkan fooshaxun leh ee saaka ka dhacay xarunta hubdhigista ee magaalada Buurama. maanta ka dhacay magaalada dil iyo dhaawac halisa oo uu geystay sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. halkaasi waxa dhaawac halisi ku yaala oo isbitaalka aan u joognay talihii aaga galbeedka gaashaanla sare xasan oo dhaawaca iyo marxuumka kale xitigle faarax arraale weberi oo ku geeriyooday gacantaa ka timi gacanku liiglaha isaguna ciidanka qaranka ka tirsanaa gacantana waa lagu hayaa ninkii falka geystay baaritaankii baa la socda ilaahayna waxaan uga baryayaa xasan naf baxaysa lama qaban karo in ilaahay nabarkaas xaqdarrada ah ee ku kacday ku dhacay in ilaahay nooga kiciyo dadaal badan baan ku jirnaa in diyaarad lagu qaado isbitaalada inoogu low ee dalalka mujaarkanaya in degdeg loo geeyo hadda dadaalkaan samaynayno ama dhakhaatiirtu samaynaysay waa wadaarkaysaan naf lama qaban karo laakiin intii taalkiina waan dadaalaynaa wixii suurtagalaba inaan qabanno haddii ilaahay ka dhigo. isku soo wada duubo waa markii ugu horreysay ee dhacda sidan oo kale oo ku ugub ah ay ka dhacdo xarunta hubdhigista ee magaalada Buurama. Axmed Diiriye Ciiltire, telefishinka caalamiga ee SBC magaalada Buurama.